حسين محمد فارح عيديد أو مركز إيجا ورمي أصنا بل أقانتي أولها دنك السياسة ده علي مهدي إن اللي لا يراجعون مركز وحام تأسينا يا فملكيسي مدهوني هوري مدنا علي محمد وكجيري يودي جيري ده سمحين تقتمت إن لا يسمر إيمان كسي معلم الكسي جوغان دادكي أهلدي ساهان إن لا مجرنسا جنادي ورابيو جنة فردوسة انتاس ايان قد عينا يا وحي انكا اقاني سياسة دا حوق جيد وحي اهيد نبد دي كايرو اجريمنت عن سوماليا او كايرو حكوري نيروبي اجريمنت مدهوين اموري او ورخط اخوري جنال عيديد ايو انترنشنال اي مركز مبادين لون حريستي مدهويني هوري جنال محمد عيديد وراق اخوري موي ايو رزوزاري اي تليانيغا برودي شكاس oo Robi ugu horeeyay ka badina aan ugu gudubnay Cairo waxa shir ballaaran ee Cairo Agreement on Somalia nabadeentii 45 maalmood 1997 markii waxaan labadeenaba ka wada shaqeynay nabada nabadaasna wuxuu ahaa nin aad u jecel nin aad ugu jilicsan in Somalia ay gaarto toornimo iyo barwaaqo anigana markaas siyaasadan in yar oo bilaaban ah waqtigaas 1997 wuxuu ahaa dadkii aad igu soo dhaweeyay wada shaqeyn aad qalbi furan rajul leh walaaltinimo leh odaytinimo leh ayaan ka wada shaqeynay markii ay burburtay dawladda dhexe ee Soomaaliya 1999kii Cali Mahdi waxa uu noqday madaxweynaha Soomaaliya muddo gaaban kadibna dagaal ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhaxeeyay dad taabacsana General Maxamed Faarax Caydiid iyo dad difaacaya Cali Mahdi marka dagaalkaasi muxuu salka ku hayay run ahaantii aniga wadanka ka maqnaa waxbarasho Mareykanka ugu maqnaa 95tii soo laabtay 95tiina maamul iyo nabad iyo dagaal ma socon marka aniga xogteeda intaan ka ogaahay in cadaalad la helo salkiis wuxuu ku hayaa in la helo awoodda dadweynaha shacabka salkiis wuxuu ku hayaa in la helo nidaam dastuuri ah oo xukunka wadar iyo ogolaansho iyo walaaltinimo iyo isdoorasho qof kasto muwaadin Soomaali ah lagu soo celiyo nidaamkii Cabdulla Ciise Alla Maxariste oo keenay 1950 to 1960 xurriyadda laguna doortay adaacadde in nidaamkaas la soo celiyo madaxweynaha adaacadde Ibrahim Niyi Cabdulla Ciise ay hoggaaminayeen nidaamkaas sharciga in Soomaali lagu soo celiyo marka laga soo tago dagaalkaasi waxa jirtay mar ay nabad qaateen oo ay isku yimaadeen oo ay heshiyeen marka xilligaasna maxaa lagu heshiyay waxaa lagu heshiyay in Soomaali loo tanzulo nabada laga shaqeeyo international community gana ay ogolaadaan ownership ka nabada inay Soomaali leedahay oo fargelinta dibadda la joojiyo Xuseen hadii aad la kulantay Allaah u naxariistay Cali Mahdi nin caynkee ayuu ahaa maxaad ku tilmaami lahayd nin wuxuu ahaa u jecel dalkan asagoo nabad ah wada hadal iyo lagu dhameeyo mabaadiida ah consensus la yiraado ama wadar nin aad u jecel diinta islaamka oo mar walba afkiisa magaca Ilaahay ku hayo nin soo dhaweynta iyo jilicsanaanta iyo abaabulka dadka ee dhalinyarada oo siyaasadda soo galayso jecel inay la wareegaan ka dhaxlaan talooyinka nin degan aad ku dhageysanayo oo ma garanaysaa ugu jilicsan in shacabka dhibka uu ku jiro ka baxo oo tiiraayo badan ku haysay inta aan ka aqaano nabadii aad buu ugu shaqeeyay taasna waxaa daliil ka ah muddada dheer inta nabadeed oo ka qayb qaatay oo ka shaqeeyay in Soomaali dowlada hesho ugu dambeyntii maxay yihiin waxyaabaha aad isleedahay Cali Mahdi hal iyo labo waa lagu xasuusan doonaa waxay ahayd Muqdisho Greenlandkii laga qaaday oo maanta bilicdaas la soo celiyay iyo tanazulka in uu u adeego shacabkiisa oona ogolaan dulmiga aad buu u nabcaa intaan ogahay shacabka in la dulmiyo waa nabcaa wax fargelinta shisheeyaha waa nabcaa wuxuuna jeclaa Soomaalinimada inay horumar gaaraan ee ayaga soo saarteen oo Soomaalida ay leedahay oo ay noqoto mid Soomaalida ka timid nabadda eesan loo yeeri kaasi wuxuu ahaa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya oo qadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan dalka Mareykanka waxana uu iga warramayay bal aqoontii dhinaca siyaasadda uu lahaa markaasi madaxweynihii geeriyooday Cali Mahdi Maxamed